maanta waxaan filayaa waxa loo fadhiyaa talo taladuna qof kasta maskaxdiisa wuxuunba ka guuxaya insha Allah kelmadeeda ugu dambeysa dardaarankan waxa weeye een deesima kala hada cusub baa yimid inay intani gudidi 33 ha yihiin oo ay maanta halkan aynu wada joogno idinkuna insha Allah inaad maskaxdiina ismoob si toojisan een wax badan ka sii fakartaan een meeshii aynu aadi lahayn insha Allah taala hadii la idmo idinkuna dhinaciina doorkiini aad qaadataan oo waxa la yiraahdo aad midowdan oo waxa la yiraahdo bal meeshan u socono insha Allah aad idinkuna ka sii midowdan oo aragti ka qaadataan anagana aad talada markaan ugu soo biirsan insha Allah anaguna detaayada waa wadnaa waxaan meedhow 12 cishaada waa fadhinay rag isbartay oo waxa la yiraahdo mar isku qayliyay oo mar heshiyay oo waxa la yiraahdo deerto nin walba meeshii loogu soo hagaagaya garanaya baanu nahay idinkana insha Allah saasaanu iniga baahnaa hadii la yiraahdo garaadkan aad baan ugu mahadnaqayaa iyo inta kale qayb qaadatay aad iyo aad baan mahadsantahay assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank.